wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa kulan la qaatay xubno ka socda saaxiibada caalamka ee soomaaliya taageera. Wariyeena saada sayid axmed ayaa idin faahfaahinaysa. wasiirka maaliyadda soomaaliya doctor cilmi maxamuud nuur ayaa magaalada nairobi kulan kula yeeshay xubno sare oo ka socda saaxiibada caalamka ee soomaaliya ka taageera horumarka iyo dhaqaalaha. kulankan ayaa looga hadlay dadaalada dowladda federaalka ee ku aadan dib u habaynta hannaanka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. wasiirka ayaa la wadaagay saaxiibada soomaaliya sida ay uga go'an tahay dowladda federaalka soomaaliya kordhinta dakhliga gudaha, horumarinta maamulka maaliyadda guud, iyo nidaamka hufan ee dowlad wanaaga.